madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Washington D C ee dalka Mareykanka ayaa sii wada kulamada uu la leeyahay mas-uuliyiinta Mareykanka iyo sidoo kale madaxda hay-adaha caalamiga ee fadhigeedu uu yahay Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga dhinacyada kala duwan le ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Mareykanku ay siiso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta kulanku uu socday waxaa xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo uu soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan xaaladda dalku ku jiro iyo sida loola tacaali karo, wuxuuna kaga mahadceliyey sida dowladda Mareykanka ay kaga go-an tahay garab istaageeda Soomaaliya, isagoo ku booriyey in la sii wado tallaabooyinka horumarineed iyo sidoo kale hor socod ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale sar u qaadidda iskaashiga labada dowladood iyadoo diradda la saarayo arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo tallaabooyin ay doonayso in ay kula tacaasho xaalufka deegaanka, la dagaalanka argagixisada, ka hortagid macaluul ku dhufata dalka, iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ay doonayso in ay guud ahaanba ku xorayso waddanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa kulanku intuu socday waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga mahadceliyey socdaalkiisa uu ku yimid Mareykanka iyo sidoo kale sida dowladdiisa ay kaga go-an tahay in ay gurmad iyo gargaar gaarsiiso dadka abaaruhu ay saameeyeen, horumarinta dadaalada dhismaha dowladnimada, adeegyada bulshada, iyo sidoo kale dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ahmiyad gaara uu leeyahay la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ula kulmay madaxa hay-adda lacagta adduunka Marwo Kristalina Georgieva oo ay ka wada hadleen qorshaha Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hannaanka dancafinta iyo sidoo kale horumarinta dakhliga, kobcinta ilaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku aadan abuuridda fursado dhaqaale oo waxtar u yeelan kara guud ahaan bulshada si loola tacaalo saboolnimada iyo duruufaha dhaqaale ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan ayaa kulanku intuu socday waxa uu sheegay in uu kaga mahadcelinayo hay-adda lacagta adduunka taageerada ay siiso Soomaaliya iyo sida ay u garab taagan tahay qorshaha higsiga fog ee Soomaaliya ee guud ahaanba lagu soo afjarayo deymaha hortaagan maalgashi lagu sameeyo dalka. Kristalina Georgieva ayaa waxay sheegtay dhinaceeda inay ka go-an tahay hay-adda lacagta adduunka sidii loo hirgelin lahaa qorshaha Soomaaliya ee taageerada dhinacyada kala duwan iyo dhammaystirka geedi socodka deyn caafinta Soomaaliya. Cali Dhacdasiibe, Muqdisho.